waa shaqo culus oo laga qabanayo xarunta tiyaatarka qaranka oo maalintii 19aad galay. mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ayaa xilli hore soo gaadhay barxadda tiyaatarka qaranka. shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda oo aan u kala hadhin ayaa la kulmay shaqo adag. madaxda iyo shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaara dib u dhiska dalka iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saakaalkan waxa isku yimid shaqaalihii dhalna ee wasaaradda amniga oo hogaaminaya wasiirkii Maxamed Abuukar Islaaw, wasiir Cabdinaasir, wasiir Boono iyo xogayaha joogtada iyo shaqaalihii oo qofku kala harin. Isxilqaanka waxaan jecelnahay inaan halka ku istaagin mar walba wasaaradda amniga diyaar u tahay inay ka qayb gasho isxilqaanka. wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay ayaa sheegay in barnaamijka isxilqaan uu guuraysan doono dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin dhismaha dalka. wasaaraddu way joogaan shaqaalaheeda inta badan way joogaan iyo wasiirka dowladda iyo wasiir ku-xigeenka xogayaha joogtada agaasimaha guud agaasimo waaxeedyada iyo wasaaradda shaqaalada oo dhan way wada joogaan. waxaan maanta u nimid baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in diyaarana aragti isxilqaan Cabdullaahi raado waxaan rajaynaynaa inta maanta ka dhiman in wixii nolol deer hool aan diyaar u nahay in sidoo kale meesha kormeel aan ku soo sameynay shaqada si wanaagsan ay ugu socotaa waana ku faraxsan. ugu dambeynna waxa wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya u mahad celiyay Ismaaciil Macalin Cabdullaahi oo ku hadlayay afka guddida shaqada dib u dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliya. wasaaradda amniga oo si weyn u soo xilqaantay waqtigii loogu talagalay shaqada soo gashay ilaa hadda saacadda aan idin hadlayo taagan oo kooda doornimo ah runtii waa maalin aad moodo inay ka duwan tahay jawiga maalmihii kale ay ka duwan yahay shaqada la qabtana ay ka culays badneed shaqooyinkii kale ee la qabanayay maxaa jira shaqooyin ay awoodi kari waayeen wasaaradda ka horreeya wasaaraddan amniga ayay qabteen maanta oo aan hubnaa aan xaqiijinay insha Allah waxaan sugaynaa wasaaradaha dambe waana tartan waana kaltan tartankan israaraabkiisii hore ayaa socda insha Allah phase 1 markuu inoo dhamaado bisha dambe koodeeda labadeeda saddexdeeda wixii ka dambeeya phase 2 ayaa noo bilaabmi doona insha Allah. shaqada tiyaatarka ayaa mid guuleysatay dhawaanna waxaa la rajaynayaa in si rasmi ah loo bilaabo goobo dan guud ah. Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.